هدبا وحا اقبادن ايه سببا حانون كوي مادو عاقاها واينو عابو قدعو نوذياش اللو يقانو بلانتر فيشيا هدبا بلانتر فيشيا ونوذياش ان ادو جيدا او سبر كم موغدو ونوذياش ان عد عد ايه كويا لو سبركان هدبا نوذياش اسو حي اسكو حيران لفاها كجرو خيب تهور ايه فراها عاقاها يا بس ويا عقتا يا إسكو بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. guud ahaan muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa waxa ugu badan ee sababo caga xanuunka ayaan ka hadli doonaa insha allah sidoo kale waxaan ka hadli doonaa sidee loola tacaalaa caga xanuunka ay dareemaan dadka qaarkiis ayaan ka hadli doonaa haddaba waxa ugu badan ee sababo in cagaha laga dareemo xanuun waa waxa loo yaqaano balanterfeshiyatis oo ah inuu caabuq ku dhaco nudayaasha loo yaqaano balanterfesiya hadaba balanterfesia waa nudayaashan halkan ka muuqdo oo sawirkan ka muuqdo waxayna isku xiraan lafaha ku jiro faraha cagta iyo lafta ugu danbeysa ee cagaha aya isku xiraan hadaba nudayaahaas waxay ka qayb qaataan dhaqdhaaaqa cagaha aya ka qayb aataan hadaba mararka qaar waxaa dhacdo in nudayaasaas uu ku dhaco caabuq ama inuu ku yimaado dilaac aada u yar hadaba nudayaashaas loo yaqaano balanterfesiya markoo kudhaco caabuq inta badan waxaa la arkaa ama inta badan waaa xanuun laga dareemaa qeybta hoosee cagta xanuunka noociisna waa xanuun stapin bayne oo ah in hal meel laga dareem xanuun aada u daran hadaba xanuunka inta badan wuxuu dareemaa qofka markoos subaxi hurdada kasoo kaco ayuu dareemaa oo isdhahayo soco sidoo kale xanuunka qofku wuxuu dareemaa markuu qofka cabaar nasto kadib haddii oo isku dayo inuu dhaqaaqo wuxuu dareemayaa xanuun hadaba dadka qaba xaaladan inta badan waxaa lagu arkaa markay sameeyaan socod badan إن حنون كيرادو كي سيدو كلا حنون كويحو بتا مرك قف كعبار استكسن هذا هدا أو إسكود ده إنه صعدو هدا بمحاس سببه إنه ذياشان وعابق كوي ماذا أم إنه ذياش أي دلاء عن هدا بعابق عن أم دلاء عن كوي ماذا إنه ذياش لا أنت بدن وحيو بتا مرك وبتا عدد إسكسارن هدا بنو ذياش هدي لسارو عدد بدن waxaa dhaceyso in nudayaasha ay kala jiidmaan markay kala jiidmaan kadibna waxaa imaan karto inay meesha caabuq yimaado sidoo kale mararka qaarna waxaa imaan karo in nudayaashii ay dilaac ku yimaado ama tirri inoo golo ayaa imaan karo taasna ugu dambeyn waxay ku dhammaataa in nudayaasha ama unugyadaas halkaas ku yaalo uu caabuq ku yimaado haddaba waxa ugu badan ee sababo in nudayaashaas uu caabuq ku yimaado waa inuu bato cadaadiska saaran nudayaasha hadaba cadaadiska saaranudayaasa markuu bato waxaa dhacdo inuu qofka meesha i caabuq ka noqoto hadaba waxyaabaha ka qayb qaadan karo inay timaado xaaladan waaa kami a dada ayaa kamid a oo inta badan xaaladan waxaa lagu arkaa dadka dadooda udhaxeyso afartanka sano ilaa iyo danka sano ayaa lagu arka sidoo kale waxyaabaha ka qayb aadan karo sooifbixida xaaladan waaa kamida noocyo kamid a jimisiga ama dadka sameey jimicsiga xaaladan waa lagu arki karaa sidoo kale waxyaabaha ka qayb qaadan karo xaaladan waxaa kamida sida ay usameysantahay cagta oo dadka qaar waxaa la arkaa inay cagtooda u nugushahay inay ku sameysanto ama inay ku yimaado xanuunkan sidoo kale waxyaabaha kale e ka qeyb qaadan karo xaaladan waxaa kamid a inuu qofka isticmaalo ama inuu qaato kabadhaadheer hadaba dumarka ayaa u badan inay xirtaan kabaha aadkau dheerdheer hadaba kabaha aadkau dheerdheer waxay ka qayb qaadan karaan sooifbixida xaaladan oo dumarka qaad kabah dheer dheer inta badan waxaa lagu arkaa caga xanuun sidoo kale waxyaabaha kale ee ka qayb qaadan karo in cadaadis la saaro ama inuu caabuq ku dhaco nudayaasha loo yaqaano balanteresia waxaa ka mid a miisaanka qofka oo aada u badan hadaba dadka aadka u buurbuuran waxaa lagu arkaa xaaladan hadaba miisaanka badan wuxuu sabawaayaa inuu cadaadis saaro nudayaasha loo yaqaano balanteresia taasna ugu danbeyn waxay ku dhammaataa in nudayaashaas u caabuq ku dhaco ama inuu dilaac ku yimaado sidoo kale waxyaabaha kale ee ka qayb qaadan karo xaaladan waxaa ka mid ah shaqooyinka qaar tusaale ahaan qofka hadii uu xamaali yahay ama qofka hadii uu ka shaqeeyo shaqooyin la qaadayo culeys badan waxaa dhaceyso in nudayaashaas la saaro cadaadis hadaba sidee loola tacaalaa xaaladan maxaa loo sameynayaa qofka qabo xaaladan hadaba qofka qabo xaaladan marka hore waxaa wanaagsan inuu qaato daawooyinka lagu yareeyo caabuqyada ama daawooyin ka yarenay xanuunka hadaba daawooyin waxaa jiro ka yarn qofkaas caabua daoykaas waaa looyaqaan antiinlmatrrg hadaba daawooyinkaas waxay yarn auy yaawakamiqofk istimwawanaagsan aarin ama uarin inuuisticmaalo ayaa u wanaagsan si loo yareeyo caabuqa oo xanuunkiina u yaraado sidoo kale qaababka kale ee lagu daawen karo xaaada waaa kamid inqofkaisticmaalo calldecomarooo oh, ah inuu qofka isticmaalo baraf inuu meesha xanuuneysa ku cadaadiyo baraf marka hore waxaa wanaagsan inuusoo qaato cad bara ah inuusoo qaato ayaa wanaagsan kadib waxaa wanaagsan barafki inuu ku duduubo shukumaan ama cad mar ah inuu ku duubo ayaa wanaagsan marko ku duubo kadib wuxuu ssaaraya meesha uu ka dareemayo xanuunka markuu saare kadibna wuxuu kuhaynaya toan ilaa iyo shan iyo e toan aqiio maalinkiina wuuu sameynaya afar mar hadaba sidaas waxaa ku yaraa doono caabuqa sidoo kale waxaaku yaraa doono xanuunka laga dareemo cagaha hadaba qaabka ugu danbeeyo ee lagula tacaalo xaaladan waa inu qofmwlooyaqan message waa inuu qofka sameeyo daliigis hadaba daliigista wuxuu ku sameynaya mid kamid h saliidaha loo yaqaano essential oilis taasoo magaceeduyahleender oils hadaba leender oils waxaa wanaagsan qofka inuu ku daliigo meesha ayaa wanaagsan

والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته